halkani waa deegaanka Sanjiic oo 25 kilometir qiyaas ahaan magaalada Ceer Gaabo kaga beegan Koonfur Galbeed waxana isugu soo barakacay qoysas u badan hooyo iyo caruur taas oo abaarta ka jirta gobolka Sanaag soo ciiraysay waxana goobtan ka agdhow barkad biyood oo dadkan in lafta la soo aadeen ma haystaan cunno hooy iyo hutoona tani waa hooyo kamida hooyooyinka halkani ku nool waxayna dab ka saartay kilimaran ma haysto wax cunno ah oo ay halkaasi ku kariso waxa sugaya saddex caruur ah oo ay kuma weelinayso kiligan dabka saaran ee maran dhamaanba qoysaska halkani ku nool waxba isma dhaamaan oo dan ayaa halkan isugu keentay sida ay noo sheegeen maalin kasta qoysas hor leh ayaa ku soo biira saddex bilood inaan waxba laga dhadhamin waxna baqtiyo waxna hoganayaan yari waxa la saddex bilood inaan waxba ka dhadhamin oo iyaga baad iyo biyo naga doonayaan anuna ka sii hoosayna dabadeedna waxaan u sii dawladda qaadaan dirto barkada dirtaga ba ilaahay ku ogeeyay idina nooma keenay wax idina nooma ogeeyay in gacan la siiyo gacan in gacan la biyo baad bilaa soo gaar dem ragga reer miyiga nagu ogeeyay laakiin dawladda nagu ogeeyay wari midna nagu ogeeyay saxay reer miyiga waad garanaysaa xooli ka baxeen marka meesha waxaanu isugu nimi in doorab hadder waa fadhini de ilaahay iyo dadkii naas de waxaanu u noolayn dad xoolo leh baanu ahayno waxna waa cuni jirin waxna waa iibsan jirin dabadeedna xooli waa naga baxeen de waana ka halkaa tuban aanu rabnaa wax walba waanu doonaynaa annagu haddii wax nala siiyo dee dadka halkaa tuban baanu hala diidmayno waxaanu nahay dad haddee laba ku run yahay daacalbasar saddex bilood aan adduunka wax hallaaliya wax adduunyaale cad iyo caano iyo wax magaalo laga geeyo midna aanu ka weyne oo ilaahay nagu ogyahay waa yahay waxaanu ku soo birkidaasaanu nafta war birkida biyaha hala inagu ogaado baktiyada sida aydin waa arki doontaan eeriyada waxaanu ka codsanaynaa dee biyo baad wax la cuno iyo wax la cabo hooyo awalba waan dhalaa wa iska jiifanagu in jiiftay iyo in kale xoolaalahaynba xoolii tage xoolaha waraysta waxaa dhulkaa miyaadarag baktiga iyo siday tahay waxaanu ka codsanaynaa wixii raashin ha noqoto xoola ha noqoto waxaanu heli karo sidoo kale qaar ka mid a qoysaska halkani ku soo barakacay ayaa noo kaxeeyey dhanka iyo guryihii ay ka soo barakaceen waxaynana tuseen baktiga xoolahoodii u dambeeyey anigu waxaan lahaa adi saddex tira ah toban lo ah haddii alba idinkeel iyo shan dabeera ah toddoba geele iminka waxaa ka nool waxaa ka nool adhigii waxaa ka nool saddex iyo toban dabeerii waxba kama noola waa kuwa baktigoodii aynu arkaynaa loodiina way tagta weyl bee ka taagan abaartu de way saamaysay waddanka oo dhanba xoolihiina waa aragtaan siday yihiin hadday wax ka nool yihiinna wixii ka noolaa dee waa wax gacanta afkana wax laga siiyaa biyahana afka guriga lagu keenaa cunnadana gacanta laga siiyaa annaguna markaa wixii abaanu cuni jiray iyagaanu cuni jiro dee waxaanu cunno ma hayno biyona ma hayno baadna ma hayno iyo baktigoodiina waa kaa waxa weeye xoolihii wayna ka dhammaadeen abaar ahaa baa dhacday laba tiro adhiga looduna toban bay ahayd dabeeruhu shan bay ahayn anigu geel ma haysan manaba lahayn marka xoolihiisaasay u dhammaadeen loodiina haddeer waxaan ogahay weel yar baan ogahay waxba yaan la noolay dabadeedna waxa weeye de xoolaha waa aragtaan oo jiraal baa qabsaday dadkuna waa la mid adduunyu meelay joogtaba de sidaasay u socotay haddaba waxa weeye dee waxa la baryaa waa ilaah axigana waa dowladda iyo dee shicibkeeda laakiin dee wixii naloo kari karo dee waa sugayna xoolina way dhammaadeen dhulka marka dunida waxaa ka dhacday abaaran weligeed la arag midda kale waxaanu maqlaa cid baa la caawiyaa oo guddi abaareedii waxbaa jirta anagu guddida abaarana ma aragno hadday biyo tahay hadday raashin tahay haba yaraatay wax dowladda ka socda marbaan snusbarisa meel ceelshilaale la yidhaahdo nalo ku keena iyo caaga saliida kabacdi waxaanu leenahay dee dowladdu bal ciddan ay wax siiso dibha ugu noqoto oo guddida abaaraha dabagal ha lagu sameeyo ilaa annaku ma aragno dhulkana waxaanu nahay dhulka ugu liitaab weeye bay ka mid tahay dhulkan deegaankan ifle dagaar eriya
si kastaba ha ahaatee abaarta ka jirta gobolka Sanaag ayaa marba marka ka dambaysa ka sii dareysa mana jirto gurmad xoogan oo dadkaasi loo fidinayo intooda badanna goobaha ay isugu soo barakeceen lagama warhayo ilaahay mooyaane Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceyr Gaabo